بسم الله الرحمن الرحيم مدحوينها دولة قل مدك ومرتدى آنون هاي نمان مدحوين ياشا كالي بارلبانكا إيو مدحوين كحيينكا قل مدك لبدا قولي لبدا هير فدرالكا مرت الشرفتا كالي برشدة خيدك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قف والبا وحنكو سلامي مقع إيو منصبكا iyo protokolka oo halkan ku fadhiyo runtii waxaan jeclaan lahaa inaan si niyada oo kalsamiya u bogaadiyo madaxda iyo shacabka galmudug oo ugu horreeya madaxweyne qoorqoor ilaa iyo caawa waa laga sheekeyn karaa wanaagga aan halkan ku aragnay laakiin waxa tusaale ay noogu filan tahay oo darsi noogu filan tahay midnimada iyo wanaagga iyo isla shaqaynta iyo isla buuxintu waxay dhali karaan waddan in horumar la gaarsiiyo waxaa ka horreeya hal shay waxaa ka horreeya horta waddanka in loo laxa jeclooda waxaa muuqata oo aan markhaati ka nahay reer galmudug inay u laxa jeclooden waddankooda oo ay caqli iyo cilmi iyo effort waxay hayeen ay halkan isugu keeneen hogaaminta madaxweyne qoorqoor iyo personalitieskiisa ayeenu intaasoo dada iyo intaasoo horumara isku hayeen bogaadin gaara ayaan madaxweyne kaaga bogaadinaya waxaa kaloon rabaa inaan soo dhaweeyo saaxiibkay madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Midoobe oo runtii sidii doorashadiisu ay u dhacday aanan golayaashan maba dhicinba laakiin aan ka soo qayb gelin asagana waxaan ku leenahay ka soo qayb gal wanaagsan taladaada iyo odaynimadaada waa u baahannahay adigana soo dhawow run ahaantii war badan ma la ii reebin runtii waxaan rabaa inaan saddex qodob kaliya aan dul istaago shirka ujeedadiisa iyo waxa laga filanayo iyo meesha aan u socono iyo waxa aan rajaynayno dhammaan waxaa cabiray madaxweynayaasha iga horreeyay qodobka ugu horreeya oo aan rabo inaan dul istaago waa qodobka dastuurka dhammaanteen waxaa halkan aan isugu nimid oo isugu keenkeenay waa dastuur dastuurkaanu waa shay ka dhashay colaadii waddankaanu galay kala aanbixii kala irdhowgii isku soo jiijiididiisii qof walba aniga waxaan halaga tiro waxaan hala geliyo ilaa 12 daraafti ayuu maray wixii laga bedi waayey ayaa halkaas lagu qoray dadka u haysta inuu yahay dukumenti iska caadiya waa dhaxalka aan ku wada joogno ilmaheennuna ay ku wada joogi doonaan waxay la mid tahay iyadoo famil isla dhashay kulligood intay waalidkooda ay u yimaadaan ay yidhaahdaan aabbow hooyow walaalkay iga weyn iyo walaalkay iga weyn shaki baan ka qabaa intaad nooshahay wax noo kala qor waxaas aan ku dhaqanno markaad dhimato dastuurku muhiimaddaasuu leeyahay waxaa ayaamankan batay in dastuurka la duro waxaa lagu leeyahay waa qabyo dastuurku qabyo maaha waa turjumaad qaldan kelmadda ingiriiska draft waxaa waaye ilaa laga ansixiyo unbuu draft yahay ma ahe soomaaliya waxay isdhihi lahayd waystry jabuuti ayaa laga soo bilaabay sida madaxweynayaashu u sheegeen ilaa haddoo muxuu ahaay senator cabdiqaydiid iyo tiimkooda waxay soomaaliya isdhihi lahayd ayaa halkaas la dhuudhuujinayaa wax caqliya oo naga maqan oo bannaanka naga jira huma jiraan waxaa la yidhahdaa wuu iska hor imaana
dastuurku ma iska hor imaanayo. Waxay ku xidhan tahay in il naxariisle lagu fiiriyo, waxay u baahan tahay in niyad wanaag lagu fasiro, waxay u baahan tahay in il hooyo lagu fiiriyo oo aanan il eeddo lagu fiirin dastuurka. Haddii il hooyo lagu fiiriyo dastuurka, wax ka hadlaysan ma jiraan. Wixii ka dhimanna haddaa hawsheedu socotahay aan iimaansanno, gaar ahaan waxyaalaha dastuurka aan ka dhexlayno waxaa ka mid ah sida loo sheegay sistamkan federaalka oo aan haysanno. Mar kasta oo ay taladu xoogaa naga warwareegto, halka aan ku taagsanaho waa federaalka. Waa meesha xuquuqda muwaadinku ay ku kaydsan tahay. Dastuurkaas inaan iimaansanno oon wanaagsanno ayay taladeennu ku jirtaa. Sida dad badan oo yaqaan ay ogyihiin, aniga samafalkan ka soo shaqayn jiray, dad baan wax u qaybi jirnay. Dadka marka safka la geliyo, haddii safkaas loo hoggaansamo oo qof walba waqtigiisa sugto oo qorraxda iyo dhibaatada iyo qolada safaysa iyo ay u dulqaataan, hawshu fudayday ku soconaysaa. Laakiin haddii safka mid gooyo oo wuxuuna xaq u lahayn ka doono oo mid kale halkan ka galo oo mid kale halkan ka galo, waxa dhan waa isku dhex yaacaya. Waddankan in xasilooni siyaasadeed laga helaha waxay ku xiran tahay inaan dastuurka u hoggaansanno. Haddaan dastuurka u hoggaansanno, qorax iyo dabayl iyo wax walba aan iskaga dulqaadanno, waa waddan dagaal ka soo kabanayo. Laakiin waxaan hubaal ku qabaa oo ku kalsoonahay inaanan isnicin. Wixii aan ku wada hadli lahayn meel ayay noo yaallaan. Arrinka labaad, doorashooyinka madaxweyneyaashu waa ka hadleen. Adduunyada sideedaba laba doorasho ka jirto. Waddan isku toosan oo wanaagsan oo taariikhdiisa la og yahay oo dadka imusharaxiinta tabeelayaashooda iyo durbaanadooda ay soo qaadanayaan oo cid u baahan ay jirin oo dowladda keliya la leeyahay xoogaa dowladnimada inaadan mataqaanaa aadan dadka tartamayaasha ku xusul gelin keliya ee laga fiiriyo, intaas doorasho noocaas waa jirtaa. Doorashada kale oo waddamada burburay iyo waddamada dhibaatooyinku ay ka jiraan ka dhaca, hal shay saldhig u ah, waxaa saldhig u ah in lagu heshiiyo. Labaatankii sano lasoo dhaafay, waddamada nooceenna oo ay doorashooyinku ka dhaceen, oo ay ka mid tahay Afghanistan, oo ay ka mid tahay Liberia, oo ay ka mid tahay Sierra Leone, oo ay ka mid tahay Congo, oo ay ka mid tahay East Timor, waxay doorashadoodu ku dhacday heshiis. Heshiiskaasoo ah inay 4 kooxood ka heshiiso. Marka la leeyahay, macnaheedu maaha in hal qol la isugu keeno, laakiin inay talada heshiis ka yihiin. Kow, cidda taladu gacanta ugu jirto, sababtoo ah waxay hayaan dhaqaalihii, imkaaniyaadkii, awooddii, amnigii, waa loo baahan yahay. Ha ahaadaana heer gobol ama ha ahaadaana heer ka koreeya, dadka xukunka hawada ugu jirto oo raba inay kuraastaas iyaguna markooda soo fuulaan, waxba kama duwana marka refriigu labada kooxood kabtanadooda intuu isu keeno instructioniska kala siiyo. Hadduu gooni qolo ula hadlo, qolo kalena gooni ula hadlo, dadkii shicibkii fiirsanayay way waswaasayaan. Waa in dadka xukunka raba iyo dadka xukunka haysta ay tafaahum leeyihiin. Waxaa kaloo lagama maarmaana shicibkuna inuu raalli ka yahay oo wakaaladooda, ha ahaadaano odayaasha dhaqanka, ha ahaadaano culummada, ha ahaadaano haweenka, ha ahaadaano muxuu ahay mutaqafiinta iyo dadka mufakiriinta fikire, waa inay waxa socda iyaguna raalli ka yihiin.
ugu dambeyn beesha caalamku waa inay legitimacy inay la dul joogto waayo. Maxaa waaye sababtu? Annagu Soomaaliya haddaan nahay waxaan xubin ka nahay ururo caalamiya, United Nations-ka ka mid a, ururka carabta ka mid a, kan Islaamka ka mid a, igadaa ka mid a. Dhammaan ururadaasi waxay leeyihiin qodobo haddaan ku xadgudubno na qabanaya. Sidaas daraaddeed ma rabno inaan samayno doorasho ururadaas iyo beesha caalamku u arkayaan inaan fallaagannahay oo aan taladeena gooni aan u dhigannay. Doorashadu inay waqtigeeda ku dhacdo waa muhiim, sababtoo ah waa safety valve, waa meeshii systemka laga neefinayay. Dhammaanna madaxweynayaashu waa ka hadleen muhiimadda ay leedahay in doorashada waqtigeeda lagu qabto lagana heshiiyo. Wixii intaas ka soo hara waa farsamo. Marmarka qaarkoodna waxaan isku haysanaa wax in la isku haystaba aysan ahayn. Tusaale ahaan, waxaa buuq badan ka jira hadda guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinku waa xubin farsamo oo loo sameeyey inay farsamada doorashooyinka ay hayaan. Haddaad fuundi guri u dirsato oo aad tiraa gurigan ii dhis oo uu ku yidhaahdo muxuu ahay waxaan kuu dhisayaa laba usbuuc $10,000 kugu baxaysa, akhtiyaarka inaad aqbasho inaad diiddo adaa iska leh. Fuundi waxa kuugu male inuu kaala murmo cariishaan kuu dhisaa, dhagaxaan kuu dhisaa, shaqadaas isagu male. Guddigaas hawshiisii waa qabsaday, yaan la dhibin, xaliibo yare dhibka ha laga daayo, talada annagaa tashanayna. Maalinkii tala naga soo baxdo haddana iyagaan ku celinaynaa ama kii bedelaan ku celinaynaa. Sideeda horta meel cidlaa in layska qabsado oo layska xagxagto ama layska shakiyo waa gardarro. Qodobka ugu dambeeya aan rabaa inaan ka hadlo waa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa caasimadii waddanka, waa magaalo aan wada leenahay, waa dowladnimadeennii, waa saldhiggeennii, waa halka quruxdeenna iyo qaabdarideenna labaduba ay ka muuqdaan. In mar walba taladeeda aakhiru saaca laga wada hadlo horta waa nasiib darro. Dadka xamarna arrintaasi waswaas badan bay gelinaysaa. Nin aan saaxiibana hadda kor wuxuu yidhi, niyahow nin aad shirkad tihiin, hadduu xisaabta ka leexleexdo war caawa xisaabtii maxaa soo xarooday, war berri nooga dhig. Hadduu xisaabta ka leexleexdo ninkaas qaablaawo waaye kala baxa. In matalaada xamar iyo maqaamka xamar saacadda ugu dambaysa sidii excuse loogu sameynayo, biraa laga hadli, saadan baa laga hadli, kanaa laga hadli, last minute-ka la isugu yimaado waa nasiib darro. Magaalada xamar waa magaalada canshuurta ugu badan laga qaado. Dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir iyo Shabaab marka la isku daro waxaa la qiyaasaa magaalada xamar in laga qaado $1 billion sanadkii. Waxaa u dheer amni darro iyo muxuu ahay rafaad kale oo dowladnimada iyo caasimadnimada nafteeda kusoo gaara. Matalaaddu waa xuquuq qofka muwaadinka uu leeyahay meeshuu doonaba ha joogo. Soomaali dhammaanteen waxaa noo yaal inaan ka wada tashanno maqaamka magaaladan sida aan ka yeelayno inaan ka wada tashanno. Ummad meel degan oo badan oo wax tabata taariikhda waa soo aragnay, horaan u soo aragnay. Gobollada Koonfureed iyo gobollada Waqooyi markii la isku dalaayay si niyad wanaaga ayay reer Waqooyi intay dowladnimadii soo qaadeen ay noo keeneen. Waxa dhanba in iyaga lagu wareejiyey ahayd, waxba lagama tixgelin. Maxamed Ibraahim Cigaal oo raganimadiisa kula jooga kualla jooga bas. Dowladdii markay soo burburtay salaamu calaykum iyadoo la dhihin haddana waa laga tashtay, dowladaa la dhisay, waa ka warqabtiin.
wax alla wixii shir la qabanayay oo dib u heshiisiin la lahaa hal shiroo darteed u baaqday ma jiro. Horaa looga socday nimankaas inay goostaan oo goosashadooda ay ku adkaystaan ma garay u leeyihin mise gar uma leh. Gobolka Banaadir waa caasimadii waddanka, ma goosanayso. Laakiin waxaa ka suurtagala idin sheegi, waxaa ka suurtagala inay dhahaan Soomaaliyay cashuur noqotayaa iyo amri darro noqotayaa iyo culays noqotayaa. Lixdan sanaan caasimadnimada soo hayna culayska ha nalaga qaado meel kale ha la geeyo. waxaa ka suurtagala inay dowladnimada ka cagajiidaan oo canshuurta iyo mataqaanaa tacaamulka dowladda ka cagajiidaan oo shacbi madluumiina oo dhibaataysa dowladu kor fuusha inuu noqdaa ayaa ka suurtagala. waxaa ka suurtagala in mataqaanaa weelku buuxsamo biyaha daadiyo. arrinta Banaadir waa ka xumahay in mar walba aakhiru saaca qolada cayaarta maxay dhahaan injury time, in mar walba injury timeka layska warsado. arrintaas waxa laga bedelo, caasimadaas waa wada leenahay, aan wanaajisanno si aan raalli aan isaga nahane maqaam aan ugu raadinno. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.